kulanka xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay isugu yimaadeen ujeedadiisu waxa uu ahaa sidii wasiirada xukuumadda ay soo gudbin lahaayeen qorshahooladkooda ku aadan sanadkan 2014 si guud ahaan xukuumadda barnaamijkeeda sanadkan ay ugu gudbiso baarlamaanka marka uu furmo kalfadhigiisa afraad kulanka golaha wasiirada waxa shir gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdulle Sheekh Axmed Maxamed wasiirada wasaaradaha xukuumadda ayaa mid mid soo jeedin ku saleysan qorshaha ay ku howlgalayaan ka hor aqriya xubnaha golaha wasiirada kulanka oo qaatay muddo saacado badan kadib ayaa waxa ka soo baxay go'aan lagu dhameystirayo istaraatiijiyada qorshaha wasaaradaha laanta fulinta dawladda Soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow ayaa raadiyay iyo telefishinka dawladda si kooban ugu sheegay kulanka golaha wasiirada muhiimadiisa iyo waxyaabaha la isku gartay ajendaha maanta wuxuu ahaa shirka golaha wasiirada oo maanta la qabtay oo isniina qorshuhu wuxuu ahaa in wasiiradu ay soo bandhigaan qorshaha howleedka wasaaradda ilaada 2014ka wasiiradu waxay soo bandhigay barnaamijyadooda iyo baahida kala duwan ee wasaaradu leeyihiin iyo wax qabadka laga sugeeyay iyo wali waxa ay u baahan yihiin laga shaqeeyo ama garab laga siiyo wasaarada farabadan shaqadooda isku dhawaayeen dabcan laakiin barnaamijka dood dheer kadib iyo wasaaradu markii la dhageystay waxa la qorsheeyay oo ra'iisul wasaaruhu runtii aad iyo aad u soo dhaweeyay in 10 maalmood gudahood wasaaradu loo baahideed ay ku soo dhameystirto qorshahan la soo gabagabeeyay si loogu talagalo markii baarlamaanka la furo in baarlamaanka la hordhigo qorshaha sanadka wasaaradaha 2014 iyo baahidooda si baarlamaanku markaas uu ansixiyo sida hore loogu wasaaruhu ugu ballan qaaday baarlamaanka hortiisa in muddo maajo gudaheeda ku keeno doona dilaala waa kulankii koowaad ee golaha wasiirada tan iyo markii ay xilkooda sida rasmiga ah ula wareegeen waxayna durbaba guda galeen ballanqaadkii ay ku sameeyeen kulankoodii ugu horeeyay iyagoo aan xilkooda la wareegin ee ahaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gudbin doonaan qorshaha ay ku howlgalayaan sanadkan oo kaliya Faisal Muuse Maxamed SNTV Muqdisho